su-aashkood waxay tahay aniga iyo adiga markii Malaysia aad timid mis aragni weligen ma kulannay meel aad u dhowdahay xitaa ma iga aragtay ما يمسها أركن su-aasha koowaad jawaabteedu waa bixis waa yahay kaarka aad tiri saxaaf ayaa qaatay oo waxa uu ku dalbaday sheen siduu kaaga baxay maanaha kuu imidoo kaa qaaday yaasa tuhmaysaa in uu kaa soo sabiray sidaa adigu sheegtay أوكي wax cid hadda ma taqaana hadaan bo cid iga sawirta da ogahay hebel iga sawira marka hore ama hebel iga sawirta dhihi karaa marka hore dhihi lahaa laakiin kaarkaas aniga dhaqankaygu wuxuu yahay sidii banaanba meel alaala meesha fariisanay marka hore in wax laga bixi karo ama wax laga xadi karo waliga ali kuma baraarugsaneen mana aan ma taqaana baalgareyneen kaarkaas cid sawirta way sawirtay waxa meesha laga helana waa security lambarkiisa iyo koodkiisa gadaale oo ma taqaana wixii la rabo ma taqaana gaari muslim qofkii helabo oo ma taqaana oo ku baalgareysanay adna intaas aash brother dayaxada oo maashantahay su-aashaas kuma weydin waxaan ku iri yaa tuhmaysaa oo kaarkaas kaa sawiray jini iyo jambo inta ummad ilaahay aan isla kulmayna ma taqaana qof walba marka is aragnaa ani kaarkeyga ma taqaana waa ku adeeganaa taxiga markii uberka ugu yar ma taqaana aniga ana adeegsanay ma taqaana maxaa la isha kaarkeyga adeegsanay dar hadaa raba shaata dar raba hadaa nigis raba kaarkeyga ku soo gadanay saa darteed igama uu sahari jirinbo ana jeebka iyo waxaas hadaa maanta ku wadid baalka uu ka dhacay isla jira kaarkeyga iyo telefoonkeyga wixii warna hal gacana ku wadan jiray mar allaala marka meel soo fariisto dad hadaa wada fadhina kaarka inta meesha saara kaga kici jiray marka de qofkii rabaa soo sawir kara you have a lot of friends oo aniga markaas ila socotay oo rag iyo dumar okay wuxuu ku yiri macnaha aniga cid aan ku tuursanayo oo gaar ah ma jirto laakiin inta ku soo waa fahmay waayahay taas macnaheedu waxay tahay in maalin walba markaad meel aadayso aad kaarkaaga intaad jeebka ka soo bixiso kaarkaaga bangiga businesskaaga dhan ku xiran inaad miiska aad fadhiisato aad saarato waayahay su-aasha saddexaad ma u malaynaysaa dayaxow qof tuug ah oo raba inuu wax dhaco inuu isticmaalayo adareyskiisa iyo lambarkiisa waa dhici kartaa sababtoo jaahila ay moodi kartaa moo laakiin hadda adresskaaga ani ma aqoonin meel aad degantaa ma aanan aqoonin magaca gurigaaga ma aanan aqoonin gmailkaaga ma aanan aqoonin intaasoo dhan aniga ma aanan sheegin waxaani ma taqaanaa waa all of them ma taqaanaa waa media dhammaantood ma taqaanaa wax shirkado ma taqaanaa ilaa iyo shiin kasoo bilaawdo ilaa mastercardka ma taqaanaa kusoo xujiyo ilaa bangi weyn oo aanan been sheegi karin oo ma taqaanaa ku baalgareysan cid kasta magacooda ay ku qoran tahay customer namekaagana oo ashraf ku qoran yahay gmailkaagana ma taqaanaa maxamed saciid saxaaf@gmail.com oo ku qoran yahay marka xagga la iska dhiganay dharkii meesha ku sawirnaa oo ma taqaanaa dalabkeeda aad qaadatay waxaa ma taqaanaa xirneed maalinta aad dalbatay oo 19 ee 20 ku imaaday 26 ma taqaanaa xaflada ku aaday maxaa ku soo haray gurigaaga ma taqaanaa blogga aad degan tahay ma taqaanaa maxaa la ii sheegay guriga aad degan tahay magaciisa all of them kulli deliveryga maalinta lagu keenay maalinta aad dalbatay waxa dhan meesha ku wada qoran yihiin waaw gartay okay gurigeyga waa caan qof kasta yimaado waa la garan karaa lambarkeygana waa la yaqaan waaya su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo dayaxo waxay tahay maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligii ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray maalin dhaweytana markii amiiro ay soo booqatay waxa uu sameeyay amiiru la dagaalay xilli Soomaalidu ay ogyihiin in adna ay elboorka kugu soo dhaweysay adna ay ku casuntay oo banaanka kugu casuntay adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen maxay tahay sababta amiira aad u tiri uu la dagaalay markay aniga soo dhaweysay oo adna oo xaaskeegana aadan u dhihin uu la dagaalay okay ana marka ma taqaanaa ka baal garanay maxaa dhahday igu soo celi su'aasha koowaad ku dhahay waxaad tiri ninkan weligeyba sug dhegeyso abti dhegeyso maanta marka sheekada ee dhacday wiila ay soo wacay axmed aan lahaa asay isla joogin caadiyo uma taqaanaa su'aalo ii weydiiyay Malaysia joogan caadi marka uga jawaabay oo wixii dhamma taqaanaa sidii hadda ay yihiin oo kale marka uga jawaabay wuxuu dhamma taqaanaa horta ninkan intee iska soo gasheen markii ugu horeysay intee iska soo gasheen marka saxaan dhamma taqaanaa ninkan ani jin hadda isdagaalan jin koola jiro waana run ilaa 2018 dayax iyo hebel markii la dhaho ani fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta anagu ay aflagaadeen jirtay weligay allahna been ma sheegayo kuma aan jecleen jiniyadeedu kuma jecleen runeen ahayd sababta ku necbaan waxay aad nin marka hore asaga necba oo maalinta baranay maalinta wajigiisa arkayba dayax iyo hebel markii la hebel kala jira ayad saadarteed amiira ku soo haray amiira waa gabar dumaashida wax ma taqaanaa oo meela ma taqaanaa kula dagaashay oo aad tiri ma taqaanaa waa la dagaalmo jira laakiin ayada
iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa Frank ee la tahay all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horeeyay marka aan tagay Malaysia iyadoo ooynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka ku sameeyay dhan marka xagga la iska dhigane ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa uu igula dagaalay de wax iska kaliira waa ma aragta ma aha waxa qarqarinaya amiirina ma aragta waxa in kala raacdo ummadda Ilaahay oo dhan way waayahay inaan ku jeclaado muhiim maaha sababtoo isku jinsi yahay su-aasheeda ugu dambaysa waxay tahay oo shanaad waxay tahay dayax ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshu ku nool yahay iyo heerka uu marayo in 300 oo $400 iyo $400 أتو كاونا عن جلدة كاونا يسا taa uu kala hadlay gadaalaan ka hadli doonaa marna 363 ka soco haye jawaabta marna ma ana kala hadlin maxaa dhahday marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaani أنا محمد إسعاف إن 300 حقا وباعنا و400 وباعنا مكوطة والله دي aniga laftirkeyga dayaxa ina $400 ka daba carray kulama hadii meesha mataqaana cadeyntii iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaana dharki iyo colorki iyo everything waxa deesa meesha oolin ma aragta hadaadan u baahneen 120 mar hadii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto ta aniga haysta ka badan sadarteed meesha lacag ba wata la baahina ma taal ee waxa yaalo waxa iga xaday cadeynteedana watana okay waayay Maxamed Isxaaq gmail-ka u qoran warqada ee shid soo dirtay adiga ma leedahay adiga soo tababar على هذا كوسو السؤال كوسو وريجي ما لا هذا هاي مستمر إيميل كاس أيه يا أتكلم جوا يا صاحب سؤال عدكو كبوبو يا adiga waan ogtahay daayir cali soo sirdoon waa taa gudoomiyaha maxkamadan adiga waa waxaan rabaa inaan ku soo galo waxaan public wala hela ana hela waa sirdoonku waa wada sirdoonku waa wadana waxaan rabaa inaan hadalkii ku soo gabagabeeyo ninka ayuu khasay meesha fadhi internet ka kacso internet ku hagaag jaakadaasi cadeynteeda meesha laga soo qaday waayahay ninkan waxaan ku weydiiyey emailka meesha ku qoran leedahay calasow deenteeda meesha laga soo gaday xilliga la soo galay emailka meesha ku qoran leedahay ayaan keenayaa daahirow intaasaan keenayaa haddii waxaan emailka meesha ku qoran leedahay daahir aan ku dhameeyo please kadib su'aasha doontii weydii kadib aan ku dhameeyo please waayahay waxaan keenayaa jaakada uu dayax ka hadlayo meesha laga soo gaday lacagta la soo gaday xilliga la soo gaday ayaan cadeynteeda keenaya haddii dambigan uu igu cadaan waayo ijaafadan intaan la eegay la ii geystay daahirow maxaa iga dhaqaay okay taas waa ka wada hadlaynaa waxaan rabaa marka hore emailka meesha ku qoran ma leedahay maya guriga adres ku qoran ma leedahay point why wale okay dayax waxaan ka rabaa waraaqaha soo dir sheena online u gelaya haddaan weydiinaya well done good haddaan ku soo diraa whatsapp-kan kugu soo diraa haddaan la xaqiijinaya emailka dofisi haddaan ogaanaya daahiro hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaan soo bandhigayaa cadeymaha aniguna meesha aan jaakadaasi ka keenay saaxiibkay walaalkay waxaan ka rabaa hadda waa ku soo diray soo diray meesha keent hadda waa ku soo diray xaafadda aadaya ciyaara fiirsanaya meel buuqa kala soo bax banaanka taaganahay one minute ku soo diray aniga waa ku soo diray documentiga oo dhameystiran oo hal xab ka dhineen okay one minute okay 1 minute Makana online ka waa ku diray 1 minute
waxaan weydiinayaa alaabtan aan credit card ku dalbaday ma helin ayaan leeyahay. Okay, fashion choose. waxaa la yaab leh anagoo naqaana sharciga bangiyada oo bangiga markii aad gelisid kaar numberkaaga iyo securitykaaga iyo taariikh expirekaaga uu kuu soo diraayo code uu ku leeyahay lacagtaana wax ku purchase gareyn rabtaa ma aqbalaysaa oo mobilkaaga applicationka aad ka aqbalaysid ama code lagu weydiinayo in kaar la iska geliyo. marka haddeer aniga waxaan rabaa kaarkeyga inaan soo diro qofkii rabo ee halkan saaran inaan u soo diro uu waxa uu doono uu ku gato. Okay, why halka fashion choose BTE Ltd oo 12 Marina Boulevard ah oo Marina Bay ah oo financial center Singapore ah qofka helayna yahay Ashraf Al Atas. Yes. Jala Wagas Bardana oo block 1 Bardana 1 block B32 Mercedes Kuala Lumpur Malaysia numberka wato 6 eber hal laba sideed eber waxaa laga keenay waddanka la keenay Shiinaha China ay tahay dalka la geeyay Malaysia ay tahay oo ay soo qaaday J&T Express oo orderkeedu uu yahay GS H 11734200NQQF tracking numberka uu yahay 693144965950 oo yahay expression labaatan bish sagaalaad qiimaha guud ay ku kacdo lacag dhan 1710 MYR lacagta Malaysia. waxyaabaha la diray dhar oo rag ah oo ay ka mid yihiin jaakado suuriyo surwaalo iyo accessories ayaa lagu dalbaday. Documentigan waa rasmi commercial info shipping level Chunandwai. Okay. meesha la maray okay waxaa la keenay 22 September. Okay, marka waxaan la xiriiriyaa J&T Express aan gala soo marka 1 minute. Okay, Ashraf waxaa laga rabaa cadaynta dharki aad xiran tahay cadayntiisa meesha ka takeen. Okay, kiiskan waxa loo diiwaan geliyay inuu ahaa fraud ayaa loo diiwaan geliyay oo la xanibay Mastercard-kii. Okay, qof ayaa isticmaalay Mastercard-ka aan isaga lahayn si uu ugu dalbado alaabo shirkadda Shein ama meel kale. Tani waxa ay ahayd unauthorized transaction ama credit card fraud ayaa loo aqoonsaday. waxa la xiriiray ayaa la bangiga ama Mastercard-ka ayaa la xiriiray. Okay, isla markiis waa la xiray ayaa la yiri oo waxa la soo xiriiray helpline-ka. waxa la yiri waa dimbi in la isticmaalo ayaa la yiri. Okay, waxaad soo qorteen warqad ay ku qoran tahay DHL support a fraud order has been made using a Mastercard that does not belong to the buyer. Please cancel this order immediately and investigate the transaction. The card holder did not authorize this purchase. Order number. Okay. Please confirm consultation and further attention. Okay. Malu dhaha Ashraf Al Atas ma kugu qoray magaca documentiga. Ashrafo صحاف isku yaqaanaan صحافo Ashraf ma kugu qoray magaca documentigaaga. maya daahir Ashraf Al Atas ma tahay maya ya daahir magacaaga muxuu yahay Maxamed ma lagu dhahaa maxamed ali aniga
واياي ضيح نينكان غوريغيسا ادريسكيس meesha ku qoran yahay la geeyo laakiin ashraf ala taas inuu qof kaliya ma laga yaaba oo saga ahayn aan ku sheegay marka gmailka hoos ku qoran ashraf alatas waxa waa mataqaanaa waa custom name-ka waa magaca oo wax ku dalbado laakiin gmailka waxa oo dhan oo ugu muhiimsan oo mataqaanaa oo main-ka ah waa maxamed saciid saxaaf ka fiiri hoos xogtaas aan akhrisay oo dhan oo intaas lala dagaalamay oo wax la kansalay oo magac saas u dheer buuliga ma isticmaalin jiimeeladeeda caan waa la yaqaanaa waxaa lagala soo xiriiraa dhammaan barnaamijyada looga baahan yahay baraheena bulshada iyo arrimaha khaaska that's your full name waa laakiin that's your full name baasaboorkayga hadda soo diraa hadduu full name-kayga yahay adigu arag محمد سعيد صحافة ديوانك العقب بحنتا إدرستا وانجس برزانة كولومبو اوكي دوكيومنت ريفرنس نمبر كيسوا كنا CGN اوكي evidence file مركب بنكي اما شكل لعق اللي ربطو اي دلمتو عندين تنو حيو اكتا يالي دوكيومنت وشين مكل فاغسو موجيو ايدا دلمتو عندين تلي حلتا امر تلديدي تقلين 04605 اوكي اوكي لكن واحد يقول اقول يا ضيحو انه هو سمي تشارج باك انفستيجيشن وحلان يا اقول هيدا والله I don't know ولي waa lagu jiraa bahalkii laakiin ma taqaanaa anaga kulay waxa u malay waxay la tahay تشارج باك انفستيجيشن sameeyna lacagtu hadii ku cadaato qofka xaday waa lagu soo celinayaa mid hore la soo celiyaa jirtay waxa loo yaqaan primary iyo secondary evidence lagu qoray oo muujinaysa inay wali aad sugaysid lacagtii lagu soo celiyo waxaan la baarayaa ayaa lagu yiri oo shan ku dheer waxaan baaraynaa IP address transaction detail iyo sawir ID ah oo adiga laga rabo lacag hore la soo celiyaa jirtaybo $135 ahayd taas story ku dheer story lagu sameeyo ku dheer taas story ahayd okay haye waxaan ka sugayaa marka adiga ashraf asxaab waxaan ka sugayaa cadaynti ashraf wiilkiisa la hadlay wiilkiisa ashraf waxba isku galay dayaxow hadegdegin walaal meeshan ma la iskama hadlo maxkamad waaye hadegdegin midda kale daahiro waxaan rabaa in aad su'aashaas adigu qaadato hadeer su'aasheeda ugu dambeysay waaye anoo la ii yaqaano oo ah nin sumcad leh dayax wado walba ii soo mari karo waxa ku kalifay inuu baraha bulshada yimaado saxaafa idhac uu yiraahdo isagoo xataa at least aad inta ku soo wicin ku dhig karniyo saxaafa wax iska tabanaa xaaskaaga aan booca maxaa daahir cali soo ka waca xaaskaaga adiga aad qabto oo saddexda aad qabtaan waca lambarkayga haysaa daahir xaaskayga qofka soo waco lambarkayga haysaa way xaaskayga ma hay lambarkaaga ma isnaqaane no ma hay lambarkaaga wiilkaaga adiga islama lambarkayga haysaa waxaa haysaa barahayga bulshada dhan way xaaskayga u wacne أنا بني أوكي صحيح فهم وجه سؤال وقلنا هاي أدي ورجع ضيق أكيد تقولين جستي مرجحلين مركو إيمانا كوالابور صارت على حاسك أيوة عادي أضوء أكبر شمحك مين جوك صارتها ضيح ولي مكير تجرينين هذا الخلد أو جفكو أحنا ولي كمشيجن markii laga reebay reaction sharci ah oo markaasi dhacay hal muuqaal oo gabadhu adna maxaa u dirtay adina maxaa u raacayis maadaama ninkan waa nin walaalkii ninkan boorso dhana u wada oo mataqaana oo 100 kiilo ah u wada maqlay daahiro ninkan aniga wax xumaana iyo cadowtinimo iyo wax aan u qabay ma jirin xaaskeyga friend close ahaayeen xumaad hadaa u qabo xaaskeygan ka reeban lahaa elboorka maysan ku soo dhaweeyeen mid kale xumaan hadaa u qabo maysan casumin xaaskeyga kumaysan casumin maqaayadaha mid kamid ah maqaayadaha wadanka Malaysia xaaskeyga uma aysan tageen maalin saddexaad oo ma aysan la qaadan waqti haddii aan ninkan wax xumaan u qabo marka waxaan dalbanayaa oo codsanayaa in waxyaabaha qaarkii laga fiirsado ninkan waa nin walaalkee waa nin ekiseedigay Allah u naxariisto marxuumada marka daahir insha Allah waxa waxa la weydiiyay ayaa ashraf dhaha sax misbeen been been
okay marka maanta markii arrintan maqashay adna sheekada soo baxday may caytantay may ka aamustay maxay samaysay gabadha qab adna adno ninkan intuu soo wacay ayuu si xun ula macaamilay waxa ay ku tiri saxaafan wacay ii kaadi saxaafka Soomaali codka ugu go'ayaan codka dhiba ka haysto codka dhiba ka haysto aw aad u qabdana wax yar isticmaal uu ninkan wax u dhiibay hade meel xuna jooga daahir hadda ninkan inta adno ay isla wada hadleen oo ay dhaheen saxaafa waxa arrinkan ana okay ninkan inta adna ay isla wada hadleen oo ay ku tiri saxaafa waxa arrinkan ana ogaanayo waa kugu soo warcelina uu Soomaali hebelo wala dhahayo u dhiibay warbixin inay soo diraan wuxuu wacay dad kale oo caan ah oo baraha bulshada laga yaqaan oo aan cadeyn karno uu ku yiri arrinkan soo dhig soo arrinkan boqolkiiba way cadahay dan gaar uu kala ahaa isla markaana isagu uu ahaa ninka criticism-ka iyo condemn-ka waday waxa uu ii geystay defamation aad u fara badan sharciga saxaafadan aad u taqaanay kiiska marka daahir insha Allah waa mahadsan tahay su'aalaha kaaga jawaabay inta aan weydiiyay sida wanaagsan oo macaamilay waxa iga sugtaa waa cadeeyay insha Allah iyo ballan kale cadeynta jaakada hadda u fadhiya daahir waxa asmayna mataqaana jaakada siskeeda u dirday siska muhiim ku yahay